برتان برتان برواخ قارني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت وعن ورقسان صاحب ذا قيمة عمضا مال والبدون الدافة هذا عديقة داوانيسان وولالكي وري معالين اندوس وأنا أقول لك أن هذا البرنامج كان يتحنى على كورس لغة الجرمالكا. وأنا أقول لك أن هذا البرنامج كان يقابل الأبعاد جينيتيف. وأنا أقول لك أن هذا البرنامج كان يقابل الأبعاد جينيتيف. وأنا أقول لك أن هذا البرنامج كان يقابل الأبعاد جينيتيف. وأنا أقول لك أن هذا البرنامج كان يقابل الأبعاد جينيتيف. وأنا أقول لك نقطة by نقطة step by step aan u kaliir gareyno ma idu ku badanayo tusaalaha waxaan hore u soo qaadanay tusaale bishtimta article oo gaaban haddana waxaan soo qaadanaya tusaale genitive ama ma taqaana un bishtimta article im genitive tusaale kooban ayaan soo qaadanaya waata casharkan wuxuu ku saabsan yahay un bishtimta article im genitive un bishtimta wuxuu yahay hore ayaan u soo sharaxnay بشتمت ارتكل ان بشتمت ارتكل متقناي هره ايا ان سو شرحني او waxaan ku soo aragnay marka nominative ki iyo nominative iyo متقناي ku satifi marka soo qaadanay dative aan qani laakin dib ayaan ugu celinaya si aad ula socotaan laga yaabo inaad marka kugu horeeyso journalka aad daawanayso ama marka kugu horeeyso casharka aad daawanayso bishtimti waxa leedahay waxyaabaha la isla yaqaan article loo isticmaalo asoo nominative waa soo aragnay asigoo dative soo aragnay asigoo accusative waa soo aragnay dabcan hadii aadan hore u arkin journalka ku noqo si aad ula socotid waaya een waxaan ka hadlaynaa marka oo casharkan qaybti hore casharka casharka hore aan kaga hadalnay bishtimti article laakin hadda kan waa un bishtimti article article ka loo isticmaalayo waxyaabaha aan la garanayn ee genitive ah genitive waa maxay marka genitive waa zukhurka wuxuu ka hadlayaa lahaanshaha ayuu ka hadlayaa zumbaspil tusaale marka fumusklin markii labka aan ka hadlayno tusaale ahaan tusaale yar kooban si aad ugu faantiin ayaan soo qaadanaya das auto das auto garigan eines mannes garigan waa ninka gaarigiisa waa das auto eines mannes nin gaarigiisa waa macnaheedu nin gaarigiisa waa eines mannes ninkaasi lama yaqaano english ku xidhaadaan definite article iyo indefinite article ay english kiiraan soma article ka waxyaabaha dadka la yaqaan loo isticmaalo iyo article ka loo isticmaalo waxyaabaha ama dadka aan la garaneynin in germany markii la joogo marka waa unbestimmt article iyo bestimmt article marka maxaan ka hadlaynaa halka marka case ka afar case ayuu leeyahay luqada germanka hore u soo sheegney cases ki waa soo sheegney nominative accusative dative kan waa genitive case genitive case markii la joogo oo zugo ka hadlayso zugoherkeedka ka hadlayso ayaa laftirkiisa wuxuu u sii kala qaybmayaa category saddex category u sii kala baxayaa saddex qaybood bishtimta article oo aan soo aragnay im genitive ah oo aan soo aragnay iyo un bishtimta oo hadda ah un bishtimta markii la joogo im genitive ah masculine markii loo isticmaalo waxaa loo isticmaalayaa eines magciina waxaa raaceyso s ama as waxay ku xiran tahay hadba magaca wuxuu ku dhamaado hadda man oo kale man maxaa ku dhamaada ana ku dhamaato maxaa raaceysa as meelaha qaarna waxaa raaceysa s kaliya raaceysa oo waxay u dambeysa a waxay ku xiran tahay hadba magaca markaas waxay u dambeeyay ku xiran tahay marka unbestimmt article article-ka waxyaabaha ama dadka aan la garanayn loo isticmaalo ee im genitive oo ah genitive ka case ka genitive ka la joogo ama marxaladda zugoherkeedka ka hadlaysa ama lahaanshaha ka hadlaysa genitive ka marka la joogo tusaalihiisa masculine waa labki ama ninka marka laga hadlayo waxaa leeyahay das auto eines mannes ein mesh ka head nominative ka caadiga eines ala leh mankina maxaa raacays s raacayso xasuusnaada masculine ka in neutral ka waxaan neutral waxa leeyahay neutral waxa leeyahay waxaan nin ahayn naagna ahayn isku isku sharci waay macnaha eines mannes magacana as lagu daraya ein un bestimmt article kan as lagu daraya okay for feminine asigo oo dhadig ah ama naag ah article kiyo naag ah das kleid dharkan einer frau un bestimmt article kan maxaa raacay ar ar ayaa raacays ar einer leh waa markii la joogo genitive genitive markii la joogo einer ee noqon einer frau mar hadda aragtid marka er that means wa dadig macna lab ma aha waya for neutrum ama waxaan labna ahayn dadigna ahayn soo noqona marka the eugen
indhaha macna horta aan fasiro das klayd dharkani ayna frau dharka waa dhar naag dharkeedu waa macna dhar naageed waa naag dharkeedu waa okay das klayd ayna frau naaga iskala ma naag dharkeedu waa okay di oygin indhaha ayna skindis indhaha cunuga marka diidan markii nominative la joogay jamaa loo isticmaali jiray article ahaan laakiin markani waa neutrum ayaa loo isticmaaliya oo ilmaha ah ilmaha macnaha waxa soo galeysa waxa soo galeya neutrum soo galayaan okay marka di oygan indhihi aynis kindis ee macnaha indhihi cunuga cunuga indhihiisi hadii aan dib ugu noqono oo khulaaseyno casiradeenii hore ee aan u soo qaadanay nominative masculine oo in bishtimta ahaa wuxuu ahaa ayn nominative feminine oo in bishtimta wuxuu ahaa ayne waxa u dambeynaysa ee nominative neutrum ama neutral wuxuu ahaa ayn sida tan ay iskuga midki yihiin neutralka iyo masculinka ayn ayn ayay genitive markii la joogana isku mid yihiin oo ayns iyo ayns ayay noqonayaan waa nuqdo muhiima inaa xasuusta loo baahan yahay xasuusnaada marka kaine plural form unbestimmte article gibti kaine plural form asiga oo qoraal ah waxaan soo dhigayaa qaybta hoose ee youtube-ka qoraalka intaan oo qoraal ah si aad uga dhigatid laga yaabo in sabuurada kaliir eesa kuu aheyn la soco qaybta saddexaad oo aan kaga hadli doono asigana possessive-ka ama lahaanshaha zugoherekeedkiisa oo possessive article articleka lahaanshaha loo isticmaalaya ah ayaan kaga hadli doonaa waa walaalkiin wariye macalin indhoos oo ku soo koobaya casharka intaas yar ee kooban ee aan ugu talagalay inaana idinku badin ee aad fahantaan qaabka u shaqeeya articleka unbestimmte article in genitive case intaanu barnaamij kale ama عشر كلا أنكو كل مدونة واحد نتكاكتك إياه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته